guddiga mideynta canshuuraha iyo ilaalinta hantida dadweynaha ayaa soo dhaweeyey gaadiidleyda magaalada Kismaayo oo hoggaansamay amarka inay qaataan ama aqbalaan sharciyada dhowaanta lagu soo rogay. Sabir Honeste ayaa warkaasi noo haya. Gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa si weyn u aqbalay amar dhowaan ka soo baxay guddi uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, kaasoo ahaa qaadashada sharciga gaadiidka iyo dhiibista canshuuraadka gaadiidka, iyadoona gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Kismaayo maalmihii u dambeeyey ay ku mashquulsanaayeen qaadashada sharciyada gaadiidka iyo bixinta canshuuraadka. Guddiga mideynta canshuuraadka iyo ilaalinta lunsashada hantida dadweynaha ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa soo dhaweeyey oo hoggaansamida amarka madaxda ee gaadiidleyda wasaaradaha gaadiidka iyo maaliyadda Jubbaland oo ka mid ah guddiga joogtada ah ee mideynta canshuuraadka iyo ilaalinta lunsashada hantida dadweynaha oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhaweeyey tallaabada ay qaateen gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Kismaayo. Hawshu si fiican bay u socotaa. Waxaan dareemaynaa shacabka reer Jubbaland inay qodobadii soo baxay ama waxyaabihii looga baahnaa sidii looga baahnaa inay u fulinayaan. Dadku waxaad moodaa inay u hoggaansan yihiin nidaamka, inay rabaan kala dambaynta, inay rabaan sharciyadda. Waanan uga mahadcelinaynaa. Wax caqabada oo naga horyimid ma jirto. Dadkuna way ku faraxsan yihiin habka wax u socdaan. Annagiibaa hadda waxaan kala gaari la'nahay sharciyeyntii, dokumentiyadii dadka ay wateen iyo sidii loogu hagaajin lahaa khidmadihii ay u baahnaayeen. Waxaad moodaa in hawl loo baahnaa la galay. Waana soo dhaweynaynaa dhammaan. Waxaan u mahadcelinaynaa shacabka reer Jubbaland sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen hawshan gudagalkeeda. Xubinta ka ahaa anigu runtii shaqo fiican baa u qabsoontay dowlad goboleedka Jubbaland oo ah in dakhliga la mideeyo, in canshuurta la qaado, in baabuurta dokumentiyada ay u baahan yihiin la siiyo. Dadkuna si fiican bay uga jawaabeen arrintaas. Runtii si fiican bay uga jawaabeen. Waan uga mahadcelinaynaa shacabka sida fiican ay uga jawaabeen. Waan soo dhaweynaynaa shaqadu si ay u socoto. Waxaan dadka mar labaad ka codsanaynaa gaadiidleyda, weliba anigu wasaaradda gaadiidka aan ahay, dokumentiyada gaadiidka loo baahan yahay in dadku ay si dhammaystiran u qaataan. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo isagu ah guddoomiyaha guddigaasi ayaa dhankiisa ammaanay gaadiidleyda. Waxaan uu sheegay adinagu soo jeediyo dhammaan shacabka reer Jubbaland ee mulkiilayaasha gaadiidka kuwa iska leh sida sharafta leh ee sharciga soo dhaweeyeen ay u qaateen dokumentiyaasha lagama maarmaanka u ah gaadiidka lahaanshadiisa. Haddaad sharciga soo dhaweyso adaa naftaada xafiday, horumarka ka qayb gashay, amnigaad ka qayb gashay, noloshaada horumaraysay. Waxaan ambalay gaar u diriyaa dhammaan shaqaalaha ka shaqeeyay hawshaas, gaar ahaan ciidanka booliiska ee sida agar la'aanta ah hawshaas uga qayb galay, iyo dhammaan intii ka qayb gashay. Kadib wixii ka dambeeyey intii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uu soo magacaabay guddiga mideynta canshuuraadka iyo ilaalinta lunsashada hantida dadweynaha ayaa hawshii ugu horreysay ee guddigaasi oo ahayd amrista qaadashada sharciyada gaadiidka waxa ay ka dhaqan gashay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland oo hore qaar ka mid a gawaarida aysan ku dhex wadanin taargada gudaha magaalada Kismaayo. Saabir Cabdulqaadir Rasmi, Saabir Honesty, Television Somali Cable, Kismaayo.